xilligii kacaanka dawladdi barakeysnayd degmo ah wuxuu yiri degmo uma aqoonsan. Maxamedow markaa wuxuuba ka darnaada dadkii asaga isticmaalayay. Marka waxaa isdiidahaya rabitaanka shacabka iyo aqoonta nada oo rabna inaan ku dhaqno iyo nidaamka reer galbeedkaas iyo Mareykanku ay wataan iyo Kenya ayaa isdiidahaya. Usuulkan waxaa lagu diyaariyay Kenya iyo Djibouti. Waxaa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo sharci ah dadkiisana ay soo doorteen sida aad ii sheegtay. Balse deegaanadaasi kuma shaqaysid oo Muqdisho ayaa joogtaa. Maxay ku dhacday arrintaas? Waad mahadsantahay Cabdulqaadir. Waa runta anigu xildhibaan baan ahay, xildhibaan Jubbaland baan ahay, xildhibaan aan meel undercover lagu dooranayo si legal loo doorto, sharci loo doortay baan ahay. Maxaa kalifay su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo inaanan ku shaqaynin meesha laga doortay? Waxaa isdiidahaya dastuurka Axmed Madoobe uu ku shaqeeyo iyo annaga Jubbaland haddaan nahay dastuurka annaga isdiidahaya. Axmed Madoobe isagu dastuurku ku shaqeynayo waa loo soo dhiibay, Kenya iyo Mareykan baa u soo dhiibay. Dana ay ka leeyihiin ayagu dhulkaas asagana ay u marinhayaan bayna dastuurkaas loo diyaariyey. Marka anaguna aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii lasoo xushay ummadaas matalayay baana. Marka waxaa isdiidahaya rabitaanka shacabka iyo aqoonta nada oo rabna inaan ku dhaqno iyo nidaamka reer galbeedkaas iyo Mareykanku ay wataan iyo Kenya ayaa isdiidahaya. Saas laadligeed waxaan halkan anagu aan hadda ugu kalifay inaan joogo waa awoodaha shisheeye ee Axmedoobe ee taakuleya ee Kenya iyo Mareykanku ay la hadmaalaan systemkanagaana isdiidahaya. Marka anagu xildhibaan baan ahay, ummaddii i dooratay baan u shaqeynayaa, asna waa nin ummadu keensatay meesha ayada. Waxaan dastuurka Jubbaland ahayn ayuu Axmedoobe ku dhaqmaa. Axmedoobe waxaan dastuurka Jubbaland ahayn buu ku dhaqmaa. Tusaale ahaan Jubbaland markii la dhisay dastuurkaas ay nimankii u soo dhiibay yaa kaga cadaaladow oo ayagu waxay dhaheen waa in degmo kasto afar xildhibaan ay yeelato, Kismaayana ay sagaal xildhibaan qaadato si cadaaladan qabaa'ilada degan loogu qaybiyo. Taas beddelkeeda isagu wuxuu subiyey degmooyin sharci ah oo ay ka mid tahay buur dhuubo oo xilligii kacaanka dawladdii barakeysnayd degmo ah wuxuu yiri degmo uma aqoonsani. Taas beddelkeeda wuxuu yiri waxaan u aqoonsanahay degmo Dhoobley. Ceel cadde oo degmo ah wuxuu yiri oo Cabdulaahi isu aqoonsaday wuxuu yiri degmo uma aqoonsani. Laakiin dastuurkan loo soo dhiibay inay degmooyin yihiin xaquuq laleeyihiin baa ku qoran. Axmedoobe markaa wuxuuba ka darnaada dadkii asaga isticmaalayay oo dastuurkan u soo dhiibay. Dastuurkan waxaa lagu diyaariyey Kenya iyo Djibouti. Marka anagu waxaan nahay dadkii matalahayay, deegaanadaasna kasoo jeeda, xaquuqna naga maqan tahay, kana hadlahayo marka loo kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.